Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa warqad cabashada u diray xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Contreras taasoo ku saabsan baaqii ergii qaramada midoobay ee arrimaha Soomaalida Michael Keating ka soo saaray dagaalka deegaanka tokor ku dhaxmaraya ciidamada Soomaaliland iyo kuwa maamulka Puntland warqaduna ka soo baxday xafiiska madaxweyne Biixi 18kii bisha June ayaa waxa lagu wargeliyay Antonio Contreras in Soomaaliland aysan ku faraxsanayn hadalka Mr. Keating oo ay wargtay inuu ahaa mid dhinac jira oo aan ka turjumayn xaqiiqada rasmiga ah ata ka jeegan gobolka Sool una dhaxaysa maamulka Puntland iyo Soomaaliland. Soomaaliland ayaa waxa la sheegay inay ka cadaatay inuu Mr. Keating ergeey gaarka ah qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida uu barbar dhigay Soomaaliland maamulka Puntland oo ku sheegay baaqii uu ka soo saaray xaaladda gobolka Sool in labada maamul looga baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan sidii labad loogu dabaali lahaa Soomaaliya iyo inay ka qayb noqdaan hannaanka dawlad dhisidda dalkaasi. Michael Keating ayaa qoraalkii uu ka soo saaray dagaalka deegaanka Tugaraq 10kii June ugu baaqay Soomaaliland iyo Puntland inay joojiyaan culada isla markaana laba dhinac ay wada hadal ku dhameeyaan khilaafka keenay gacanka hadalka. Soomaaliland ayaa waxay sheegtay inay soo dhaweeyeen baaqa Mr. Keating ee in dagaalka la joojiyo la wada hadlo isla markaana kaalmooyinka bilaadnimo loo ogolaaday inay gaaraan dadka ku dhibaataysan deegaanada ay culadu ka taagan tahay ee gobolka Sool. Mudane Biixi oo ah madaxweynaha Soomaaliland ayaa sheegay inuu Keating uu la wadaagay aragtida Soomaaliland ee ku aadan tokorraq markii uu booqashada ku tagay magaalada Hargeysa kuna kulmay madaxtooyada 14kii bishii May ee sanadkan xilligaas ay ku wargeliyeen in cidda dagaalka kula jirta aysan ahayn Puntland ee ay tahay Soomaaliya. Qoraalka uu diray Antonio Contreras ayuu madaxweyne Biixi ku sheegay Soomaaliland ay nabad ahayd 7-kii sano ee la soo dhaafay sidoo kale nabad kula noolay dariskeeda kana soo horjeeday colaadda ka dhaca gobolka iyo weliba argagixisada. Soomaaliland ayaa waxay mar kale ay ku celiseen cidda ay kula dagaalamayso deegaanka Tokorraq oo ka tirsan gobolka Sool ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay timaado in la wada hadlana ay keliya kala fiirsanayaan arrintan xukuumadda Muqdisho iyagoona meesha ka saaray Puntland. Cadfutax Axred, Kalsan TV, Hargeysa.